kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Gra TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha hawiye oo ku gacan sayray wadahadal ay soo bandhigeen ururka Al-Shabaab si loo hakiyo gulufka adag ee ka dhanka kooxdaasi islamarkaana ka socda gobollada waddanka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si carale uga hadashay dhismayaal ka socday magaalada Muqdisho oo lagu joojiyey amarka Al-Shabaab sheegtayna inay qaadayso tallaabo ka dhan ah arrinkaasi. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka caraysiinaysa Jamhuuriyadda Shiinaha kadib markii ay u codaysay qaraar ka dhan ah xukuumadda Beijing. Dood adag oo ka dhalatay warqada ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliland taasi oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo muddo kororsigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada NISA iyo Haram Cad oo fuliyay howlgal culus oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allah uu dalihi raalli ka noqdo diyaar garoobka saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale daawadayaal, halkani waa Gra TV. Xasuusna u haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay daawadayaal, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxgaradka beesha hawiye ayaa si wada jira ugu gacan sayray waanwaan ay soo jeediyeen ururka Al-Shabaab oo doonaya in laga joojiyo xilligani gulufka culus ee dalka looga saarayo. Ururka Al-Shabaab oo waanwaantani u soo dhiibay odayaal ka soo jeeda beelaha hawiye ayaa waxa ay ku dalbanayeen in beeshu ay xilligani hakiso kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyaguna ay iskaga bixi doonaan deegaanada ay ka joogaan beeshaasi ee koonfurta iyo bartamaha waddanka. Markii lagu baahiyey baraha bulshada cod sir ah oo laga duubay odayaasha ay soo direen ururka Al-Shabaab si ay ergadaasi u gaarsiiyaan waxgaradka beelaha hawiye, ayaa arrintani waxaa si adag ugu hor yimid odayaasha dhaqanka ee beelaha hawiye iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku war heshay arrintani. Waxaana maadaama tallaabadani ay muujinayso sida ay u tabar dhigeen ururka Al-Shabaab, ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxgaradka beeshuba in wax wada hadala ama waanwaana lala furo xilligani ururka Al-Shabaab ilaa inta si xoogga looga xoreynayo meelaha ay ka joogaan waddanka oo dhan. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee hogaaminaysa gulufka dagaal ee ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu horreyntiiba si cad u diiday inay aqbalaan waanwaantani ay odayaasha deegaanka u soo dhiibeen ururka Al-Shabaab. Saddex oday oo sheegay inay ergo ka yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa la soo xiray. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaana waxay caddeeyeen in qorshaha Al-Shabaab uu yahay inay iskaga baxaan dhulka ay degaan beelaha hawiye, isla markaana ay beesha ka codsanayaan in gobollada kale ee koonfurta aysan uga daba imaanin oo halkaasi ay u guurayaan. Xogta la helay waxay caddaynaysaa in saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan degmada Cadale oo codsigani ku socday inay ku gacan sayreen dalabka odayaasha, waxaana Cadale la iskugu keenay ugu yaraan 200 oo gaadiidka dagaalka si ay u xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe kadibna ugu sii gudbaan meelaha kale ee ay joogaan ururka Al-Shabaab. Sida qorshuhu yahay, waxaa maalmaha soo socda gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilaaban doona guluf dagaal oo saf ballaarana, kaasi oo cagta lagu marinayo deegaanada ay Al-Shabaab joogaan. Saraakiishu waxay sheegeen in la dejiyey qorshe la doonayo in lagu soo afjaro dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid a gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan marka Al-Shabaab laga sifeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidamada loo jahayn doono dhanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda, halkaasi oo ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo cabsi iyo culays badan kala kulmaysa duulaanka uga soo wajahan Shabeellaha Dhexe
ayaa soo dirtay odayaashani codsigooda la diiday, kuwaasi oo sheegay in ay ku sugan yihiin deegaan u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Waxaan ahay saddex oday oo loo soo wakiishay inaan wada hadal furanno ayaan rabnaa. Waxaan helnay magacyada iyo telefoonada ragga hogaaminaya ciidanka xamarka soo duulay marka fariin ayaan idinkaga wadnaa Al-Shabaab, ayuu yiri mid ka mid a odayaasha ay soo wakiisheen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka ballan qaadeen inay dhulka hawiye iskaga baxayaan, balse beesha ay ka rabaan in koonfurta Soomaaliya aysan uga daba imaanin oo ay ka ammaan helaan. Yaana isku baabeen, waxaan nahay rag ehluddiina, waxaynu nahay rag tola, ayaana la isku baabeen nimankii, saas ayay ina soo dhaheen, waxaad tihiin walaalaheenna, waxaa rabtiin wata, dowladda rabtiinna wata, dhulkaana haddaa na dibsateen. Waan idinkaga tegaynaa koonfurta ayaynu aadaynaa, laakiin waxaynu doonaynaa inayna halkaasi nooga daba imaanin, ayay ku yiraahdeen ururka Al-Shabaab. Codsiga ay u soo dhiibeen odayaashani ka soo jeeda deegaanka ee doonaya inay hakiyaan gulufka ballaaran ee loo abaabulayo si Al-Shabaab loogala wareego gobolka Shabeelaha Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa wajahaya kacdoonkii ugu ballaarnaa tan iyo markii lagu aasaasay gudaha Soomaaliya ururkani 12 sano ka hor, waxaana xilligani dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay iska kaashanayaan sidii la iskaga dulqaadi lahaa dhibaatada ururka Al-Shabaab ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed 18 sano ee lasoo dhaafay, isla markaana ay uga qaadanayeen lacagaha, sidoo kalena u askaraynayeen carruurtooda. Gulufkani waxa uba u noqday gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka, halkaasi oo laga xoreeyey deegaanadii ugu badnaa. Waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysaa inay ka faa'iidaysato shacabka Soomaaliyeed ee xilligani kacdoonka ku sameeyey ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, codsigani ka yimid ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu dhiiranaan sii gelinaya shacabka Soomaaliyeed ee wada kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligani ka howlgalaya gobollada dalka si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalle Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si carale uga hadlay dhismayaal ka socday magaalada caasimadda ah oo la istaajiyey kadib amarra ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Arrintani ayaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid aad u fool xun, isla markaana aysan aqbali karin dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligani Al-Shabaab oo naflacaariya dagaal xooganina uu ku socdo ay amaradoodu ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana weli ay u hoggaansamayaan shacabiga Soomaaliyeed ee lagala dardaarmay. Dowladda Soomaaliya waxay faraysaa milkiilayaasha dhismayaashaasi in la qaato amarka argagixisada Al-Shabaab, waxa uu ka turjumayaa inay tahay arrin dembi ah, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in amar laga qaato cunug xun ama koox argagixisa, qof kas tirsan uu isaguna dhuumaalaysii ku jooga duurarka, in amarkiisa la qaato loona cinqaabo dadkii xoogsatada ahaa. Runtii arrintaasi waxay muujinaysaa arrin aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya u dulqaadan karin mudanna in tallaabo degdeg ah laga qaado, ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka ayaa amray in la fasaxo dhammaan badhismayaasha oo ay bartoodii ka wadaan dadkii hawsha dhismaha waday, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono ciddii aan sidaasi samaynin, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badanaa dib ugu bilaabin dhismayaasha lagu joojiyey amarka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanku waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan kooxaha argagixisada ah cid kastoo amarka dowladda fulin weyda, waxaana laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga hadashay in la qaato amarada ka imaanaya ururka Al-Shabaab
iyadoo sidoo kale amar ku bixisay in ganacsatada Soomaaliyeed meel ay joogaan ba ay joojiyaan cashuurta ay siinayaan kooxda Al-Shabaab maadaama aanay suuragal ahayn in dhaqaalaha iyagu ay bixiyaan lagu laayo dadka kale ee Soomaaliyeed. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii ay ku dhawaaqday gulufka xoogan ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab waxay shiraysay qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo looga digay inay aadaan maxkamadaha ururka Al-Shabaab sidoo kalena bixiyaan canshuurta ama amaradoodaba ay u hoggaansamaan. Al-Shabaab ayaa sannadihii u dambeeyey dowlad aan muuqan oo dhinaca socota dowladda dhexe ee Soomaaliya ku lahaa magaalada Muqdisho waxayna canshuuraan ganacsiyada iyagoo maxkamadahooda uga yeera shacabka waxayna soo saartaa amarro dhaqan gala oo ay ku joojinayaan dhismayaasha kuna xirayaan goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimada iyo meelo kaleba. Hase ahaatee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay intaasi ay tahay waxa ugu horreeya ee lagala dagaalami karo ururka Al-Shabaab maadaama haddii dakhligii ganacsatada ay urursanayaan ururku weli ay awood u sii yeelanayaan inay helaan dhaqaale ay kula sii dagaalamaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan lahayn bangiyo iyo meelo kale oo dhaqaale uu ka soo galo, hase yeeshee waxa kariya ay wax ku qarxiyaan ama ay isku celceliyaan ay tahay canshuurta ay ka qaadayaan ganacsatada Soomaaliyeed, taasina loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Dhammaanba dhinacyada ay la shirtay dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadeen inay joojin doonaan canshuurta ay siinayaan ururka Al-Shabaab, hase yeeshee dowladda ayaa xilligani uu socdo dagaalkii ugu adkaa ka war heshay in dhismayaal ka socday magaalada caasimada ah lagu joojiyey amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo la soo hadlay mulkiilayaasha dhismayaashaasi kuna amray in si degdega loo joojiyo dhismayaasha socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka caraysiinaysa dalka Shiinaha kadib markii ay u codeysay qaraar ka dhana xukuumadda Beijing oo la xiriiray muslimiinta laga tirada badan yahay ee Shiinaha. Xubno ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday soo jeedin ah in la qabto dood ku saabsan tacadiyada Shiinuhu ku hayo dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta uugarka ee ku nool gobolka Shenjaan ee dalka Shiinaha. Codbixintu way hormuud ka ahaayeen dalalka reer galbeedka ayay doonayeen inay dooda ku furaan xaaladda xuquuqul insaanka ee dadka muslimiinta uugarka ee gobolka Shenjaan, waxaana looga adkaaday codayntaasi 19 cod. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka u codeeyay qaraarkaasi qabyada ahaa ee ku saabsanaa soo jeedinta in dood lagu furo xaaladda xuquuqul insaanka ee dadka muslimiinta laga tirada badan yahay ee Shiinaha, halka dalal kale oo Islaamaha sida Qatar iyo Imaaraadku ay diideen qorshahaasi isla markaana ay la safteen dowladda Shiinaha. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid ay si xoogan kaga caroon karto Jamhuuriyadda Shuuciga ee Shiinaha oo sannadihii u dambeeyay dhisaysay xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse dhinaca kale waxay muujinaysaa tusaale cad oo la xiriira halka ay Soomaaliya ka taagan tahay xuquuqda dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay, laguna cinqaabo xabsiyada dalka Shiinaha eena kuwaasi oo ay ku dhiiran waayeen dalal kale oo Islaam sheeganaya in ay markaasi la saftaan, waxayna ka raaceen danaha kale ee kala dhexeeya xukuumadda Beijing. Shiinaha ayaa taakulaynayay Soomaaliya sannadihii u dambeeyey, waxaana hadda uu dhaqaale ku bixiyey abaarta ku dhifatay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu magaalada Muqdisho ku soo xiray isla sanadkani maraakiib u sida hub iyo qalab militari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo hadda mugdi uu geli karo xiriirkaasi oo hadda uu mugdi harayn karo kadib tallaabada ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraarkani la doonayay in dooda lagu furo dhanka xuquuqul insaanka ee Shiinaha waxaa horkacayay dowladda Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka oo iyagu aysan ka ahayn inay u heeliyaan muslimiinta, laakiinse sheedda ka eeganaya dowladda Shiinaha kuna raadinaya qalad yar oo ay ku kacdo si ay u cinqaabaan.
وتهي صاحب يال دود أدق يا كذا لطي ورقد كسو بحري وزارة الرمح دبدة سماريلان تاسيو لحرير تي طلبة يا دوان قادين قلها قرتي دي سماريلان مدكورين تناي وسميين مدحوين موسى بيحي عبدي ورقد كسو بحري وزارة الرمح دبدة سماريلان وهايد ورصحافرير لقاها اللي الرمح دورشو ينك سماريلان iyey muddo korintii guurtidu sameysay ayaa lagu arkay hadallo isburinaya oo u muuqda inaanu ka soo bixin hal meel si gaar ahna umu hadal qof ka dhaxbaxsan xukuumadda Soomaaliland uu qoray ama uu ka soo dhaxalayo qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo ku qornaa luqadda Ingiriisiga ayaa waxa ka muuqday isku dhaxiya iyo sida in uu qof gaar ah ka dhaxalayo qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda warqadan oo lagu baahiyay baraha bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa tabuuciyada hore waxay wasaaraddu taageeraysaa go'aankii muddo kordhinta iyo go'aankii komishinka doorashooyinka Soomaaliland ay ku sheegeen in doorashada aysan ku qaban karin xilligii hore loogu asteeyay oo ahaa 13ka bisha November inkastoo tusaalaha guud ee laga qaadan karo qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo u muuqdo mid lagu taageerayo muddo kororsigii loo sameeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo go'aankii ay qaateen golaha guurtida ee ay labada sano ugu dareen xukunkiisa Muuse Biixi haddana waxaa muuqday isku dhexiya iyo in qoraalku uu eeg yahay mid uu gacantiisa ku qoray qaybo ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waan looga hadlaynayna sida wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ay soo saartay qaybta koobaad ee warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay si buuxda u taageeraysaa ayaa la yiri wasaaradda arrimaha dibaddu go'aankii ay qaateen golaha guurtida ee ay muddada ugu kordhiyeen madaxweyne Muuse Biixi iyo go'aankii komishinka doorashooyinka hasa ahaatee tubac labaad ama paragraafka labaad ayaa waxaa soo dhexgalaya qofa si shakhsiya u hadlaya isagoo leh waxaan soo dhaweynayaa go'aankii guurtida halka tubaca saddexaadna isla qofkaasi uu leeyahay maamulkaygu waxa uu la shaqayn doonaa Soomaaliland si doorashooyinka soo socda ay si habsami leh ugu qabsamaan hadalka noocan iyo kala ayaa durbadiiba loo fasirtay inuu yahay mid dadka tusinaya in warqadani aysan ka soo bixin wasaaradda oo kaliya ee uu jiro qof ama dhinaca kale oo si toos ah warqadda uga dhaxalaya iyadoo warqadani jahwareer ay ku ridi karto beesha caalamka ee loo qoray laysna weydiin karo cidda hadlaysa iyo in warqadani ay tahay mid si toos ah uga timid wasaaradda arrimaha dibadda warqaddu waxay ku wajahnayd wakiilada beesha caalamka oo dhawaan warqad ay soo saareen ku sheegay in la dadajiyo hannaanka doorashooyinka Soomaaliland lana raaco ee go'aankii ay soo saareen komishinka doorashooyinku isla markaana ay ku sheegeen in muddo 9 bilood ah ay farsama ahaan ku dhameystiri karaan doorashooyinka waxaana qoraalkaasi si dadban uga hor imaanayay muddo kordhintii labada sano ahayd ee uu sameystay Muuse Biixi waxay sidoo kale ugu baaqayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadu inay ka heshiiyaan khilaafkooda faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa hawlgal qorsheysan oo ciidamada NISA iyo kuwa haramcad ay ka sameeyeen tuulooyin u dhow deegaanka Basra ee wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ciidamada kala duwan ee dowladda iyo dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaas waxa ku dhexmaray dagaal kooban kadib markii ay ciidamadu weerar ku qaadeen deegaankaasi way ku sugnayeen xubno ka tirsan Shabaabka saraakiil ka tirsan ciidamada haramcad oo la hadlay warbaahinta kana hadlay hawlgalkani ayaa sheegay in lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo sida ay sheegeen uu ahaa ujeedka hawlgalka ay sameeyeen jimcihii la soo dhaafay ayaa ahayd markii ciidamada dowladdu oo taageero ka helaya dadka deegaanka ay hawlgallo ballaaran kula wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin kale oo hoostaga ujeedka hawlgalka ay ciidamadu ku qabsadeen Basra iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo dhaqaajin lahaa mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Jawhar taasi oo u istaagtay sababo amni kadib markii codsi
kadib markii cabsi laga muujiyay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan dadka dhismaha wada oo isku jira Soomaali iyo Turkish, wuxuuna hadda dhismaha wadadaasi joogaa degmada Balcad. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo.